madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaase ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee qaramada midoobay Danjira Nicholas Haysom oo bishii 9aad ee sanadkan loo soo magacaabay wakiilka ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya kaasi oo lagu bedelay Michael Keating oo wax ka yar 3 sano xafiiska joogay kulanka oo saxaafadda dibadjoogka ahayd ayaa ahaa isbarasho iyo xog isweydaarsi la xiriira shaqooyinka hay'adaha qaramada midoobay ee ka hawlgala Puntland iyo waliba siyaasadda guud ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaase oo kulanka kadib saxaafadda kula hadlay madaxtooyada garoowe ayaa sheegay in waftiga qaramada midoobay ee Soomaaliya ay kala hadleen xal u helidda kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada arrimaha amniga Puntland iyo siyaasadda. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in ay halkan noo yimaadaan wafdi oo gaaminayo wakiilka xogayaha qaramada midoobay Nicholas Haysom oo iyo kuxigeenkiisa Mr. Zeniga oo u yimid iyo cid iyo yani wafdi kale oo la socda. Nicholas waa cusub oo la socotaan, waa booshis oo horeysa ku yimaada Puntland. Waxaanu runtii ku faraxsan inoo yimaado booshis uu rasmi ah halkan noogu yimaado. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, stalemate-ka iyo hadda karaakta duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda. Wakiilka ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Danjira Nicholas Haysom ayaa warbaahinta u sheegay qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay uga hadleen kulanka dhexmaray isaga iyo madaxweyne Gaas. Facing the nation and the region, waxaan ka wada hadalnay habkii looga shaqeyn lahaa isfahamka qaranka iyo gobolka, looguna dhaqaaqi lahaa hal jiho oo looga gudbo caqabadaha ka taagan Soomaaliya xilligan. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garoowe.